maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen natiijada imtixaanaadkii la qaaday ee shahaadiga ah ee 2020 iyo 2021. warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise. munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee xamara ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad sana dugsiyeedka 2020-2021. xafladda shaacinta imtixaanka fasalka 8aad ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir, agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka banaadir, gudoomiyaal ka socday degmooyinka gobolka banaadir iyo madaxda hay-adaha waxbarashada gobolka banaadir. ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka banaadir Saalax Arab. 42 wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fariistay, taasoo ka dhigan 42%. wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,098, waxaana haray 1,687. wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar sheekh nuur iyo gudo mara koowaad anaga maanta waxay noo tahay farxad, sababtoo ah maalinta imtixaanka bilownay ilaa maanta lagu dhawaaqayo annaga waxaana saarnaa culays tiro badan oo ammaanada imtixaanka ah. shaqays maalin kasta maalintaad bilowdid ayaa waxaa ku bilaabanaya xanuun iyo naxdin, waxay ugu daran tahay maalinta imtixaanka aad dejisid. maalinta imtixaanka dejisid oo falaash ah ku qaadid waxay xanuunkiis koowaad ka harayaan maalinta imtixaanka xarunta u dambaysa maadada laga soo qaado oo layidhaahdo maanta imtixaankii gelistiisa u dhammaatay. haddana xanuunku wixiga wuxuu ku galayaa markii oo muxuu ahaa asaxaysid. marka taas waxay noo ahayd runtii maanta waxay noo tahay xanuun badan oo nuuhaya inaan dhaaftay ardadii iyo dadkii imtixaanka kalena waxaan rajaynayaa khayr aan u rajaynaynaa, hambali aan dhahaynaa. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ku dadaalay carruurtoodii maanta heerkii ay taagan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan inuu kala duwan yahay, iyadoo dadaal dheeri uu geliyey maamulka gobolka banaadir, sababtoo ah natiijada carruurtii dhacday sanadka hore aad ayay noo dareensiisay, xanuun badan ayaan ku dareennay. laakiin waxaa ilaahay mahadiisa ah maanta inaan ka bedelinahay maalintii hore. dadaal badan la geliyey, qorshayaal badan oo waxbarashada gobolka banaadir loogu bedelayana uu hadda uu wada agaasinka. ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar firish oo madasha ka hadlay ayaa xusay in juhdi badan uu ku bixiyey maamulka gobolka banaadir arrimaha waxbarashada, isagoona intaasi ku daray hadalkiisa in maamulka gobolka banaadir uu ku howlan yahay sidii ay waxbarasho bilaash ah u heli lahaayeen ardayda ku nool gobolka banaadir. inaan cagsigeeda ka dhigno oo nambarka ugu badan aan ka dhigno dad mutacallimiina, waad ogtihiin inaysan fududayn, laakiin waa bilaabaynaa. waxaana rajaynaa haddii aan bilowno inaan gaarno, maxaa yeelay u fiirso maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waa soo fiicnaanaynaa. meesha hore ma joogno, u fiirso caqligaaga baar, sanadkii hore meeshaan ka joogno waxbarashada kama joogno maanta. natiijada markhaati ka ah, natiijada ayaa markhaati ka ah. in isla xisaabtan jiro oo qofkan dadaalan ay dhacaysa ugu yaraan waa la ogeysiiyey, xoogaa dadaal ay keentay, laakiin meeshaan rabna ma gaarin. kuwa badan oo la caawiyana daba waa iska jiri karaan oo aan macnaha baasida soo gaar waa iska jiri karaan, ma hubo aniga. laakiin si kastaba maanta yididiilaa muuqata inta waxbarashada aada way dadaaleen, maxaa yeelay 46% ayaa hartay ayaa la yidhi, waa tiro aada u yar marka loo fiiriyo sanadkii hore. marka waa fiicannahay, laakiin meeshaan rabna uma dhowin. waxaan rabaa marka dhammaan inaan uga mahadceliyo agaasinka waxbarashada ee dhammaan
qayb daladaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhan dadaalkaas ay soo muujiyeen dadaalkii halkeena ka sii wada mas'uuliyiinta kale ee nagala soo qayb gashay maamulka gobolka Banaadir iyo meediyahana sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa in kaalinta wax ku oolka ah ay mar walba howlaha horumarinta waxbarashada ay ka qaataan. Ismaaciladan bisa telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho.